kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka tv ga shabeelle ugu waaweyn guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo magacaabay guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka sharcigaasi uu hore u saxiixay madaxweynaha ayaa beesha caalamka ka muujisay walaac in meelaha qaarna dib loo soo celiyey madaxweynaha maamulka galmudug ayaa la kulmay hogaamiyaha ahlusunna waljamaaca macalin maxamuud arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ururkaasi ay sheegeen inay ka tanaasuleen doorkii siyaasadda qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada muqdisho ayaa fikirkooda ka dhibtay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay galmudug dadka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan isbedelada halkaasi ka dhacay oo ay sheegeen in looga faa'iidaysan karo dhinaca nabadda iyo horumarka galmudug shirkadda camel group company ayaa qaar ka mid ah siisay lacago ay ku maalgashadeen dadweyne iyagoo dhinaca kalena ay qabatay adeegyo waxtar u leh bulshada shirkadda ayaa sidoo kale qayb ka qaadata howlaha horumarinta bulshada si kor loogu qaado nolosha dadka siiba kuwa dhibaataysan shir lagu heshiisiinayo beeladega qardho iyo dahar ayaa ka furmay magaalada qardho ee maamulka puntland beeladega deegaanadaasi oo horay dagaal u dhex maray ayaa kulankaasi oo ay ka qaybgalayaan lagu wadaa in looga soo saaro heshiis la dhex dhigo beelahaasi hay-adda maamulka duulimaadyada rayidka ah ee maraykanka ayaa uga digtay diyaaradaheeda inay ku duulaan meelo cayiman oo ka tirsan hawada dalka kenya hay-adda ayaa sheegtay inay al-shabaab geysan karaan weerar waxyeelo loogu geysan karo diyaaradda iyagoo isticmaalaya hub ay ku jiraan lidka diyaaradaha ururka al-shabaab ayaa tan iyo bilowgii sanadkan ilaa iyo 16-kan weerar ka geystay dalka kenya sida ay sheegeen warbaahinta ka soo baxda waddankaasi warbaahintaasi ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan waa 20 ruux lagu dilay weeraradii ay al-shabaab ku qaadeen meelo ka mid ah dalkaasi kenya diyaarad ayaa duqeyn ka geysatay xarun isgaarsiinta oo shirkadda hormuud ku leedahay degmada ceelwaaq ee gobolka gedo diyaaradda ayaa la rumaysan yahay in ay leedahay dowladda kenya waxaana wararka ay sheegayaan inay jirto waxyeelo ka dhalatay weerarkaasi munaasabada lagu abaalmarinayo shakhsiyaadka iyo goobaha ugu waxtarka wanaagsan sanadkii aanu soo dhaafnay ayaa lagu qabtay magaalada galkacyo munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne ku nool halkaasi iyo maamulka ay weheliyaan ururka bulshada wararka dibaddana waxaa ka mid ah maraykanka ayaa xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyey ee uu xanuunka coronavirus uu geeriyooday gobolka washington saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ninka dhintay uu ku jiray da'da 50-ka gudoomiyaha gobolka washington jays lee ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay gobolka washington arrintani ayaa imaaneysa xilli madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump uu sheegay in la fulan karo kiisas kale hase yeeshee dalka diyaar u yahay inuu soo wajaho maraykanka iyo taliban ayaa kala saxiixday heshiis lagu xaarayo nabadda afghanistan kadib 18 sano oo dagaal dalkaasi uu ka socday maraykanka iyo xulafadiisa nato ayaa isku raacay inay dhammaan ciidanka kala baxaan afghanistan 14-ka bil gudahood haddii ay kooxda taliban ixtiraamto heshiiska xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka iyo hogaamiyaal ka tirsan taliban ayaa goobjoog ka ahaa xaflad lagu saxiixay heshiiska wadahadal u dhexeeya taliban iyo dowladda afghanistan ayaa lagu wadaa in uu ku xigo heshiiskan sida uu qabo heshiiska taliban ayaa alqaacido iyo kooxaha kale u ogolaan doonin inay ka howlgalaan deegaanadooda heshiiskan ayaa waxaa saxiixay ergega maraykanka ee afghanistan zalmay khalid zayd iyo madaxa xafiiska siyaasadda taliban mullah cabdulaahi bardar warkii waad ka daawanayseen
شبيلة تي في داوود يال وانا جيتها.